qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay dhanbaal hambalyo u direen ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliland, iyagoo ku hambalyeynaya eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda. Munaasabadda ciidul adxada ayaa waxay yidhaahdeen: waxaan tahdidaynaa shacabka Soomaaliland meel uu joogaba gudo iyo dabeed, wixii xanuunsanayana waxaanu Ilaahay uga barannaa inuu caafimaad siiyo, wixii geeriyooda inay jannadii ka waraabiyo, innagana aynu iscafino. Waxaa loo baahan yahay midnimo. Soomaaliland waxay ku shaqaynaysaa midnimo. Midnimaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa colaadaha bariga ka socda, galbeedku iska degan yahay, in Ilaahay ina ka qaado. Waxa weeye, waxaad moodaa in roolkii wadaadadu maqan yihiin oo aan diintii lagu dhaqmayn, waayo dadka wax dilaya iyo dadka wax laynaya culimada u xilsaaran inay waaniso oo dadka dhex marto oo u sheegto ninkii dhinta inuu isagu dhintay oo cadaabna uu tegayo, walaalkiina uu dilay cadaabna uu tegayo. Marka la baro in ninkii dhinta inaan tol iyo qabiil midna wax u tarayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo idinku gaarsiiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa weyn, ruuxi aamin awood leh. Ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ku nooshahay, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland. Kulligiinba waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin dadku isu soo baxayo, waa maalin laysa saamaxayo. Farxaduna waxa ay qiimo yeelataa marka qof walbaaba qof kale ka farxiyo, marka qofkii wax hayaaba ama qofkii wax karaya inuu qof kale oo maaragtay maanta u baahan in laga farxiyo, gaar ahaan caruurta, inta liidata, inta waxoogaa dhaqaalahoodaanu fiicnayn, intaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga farxiyo, si dadku markaa u wada farxo, kii wax haysta iyo kii aan wax haysanba, si farxaddu wada gaadho. Dadkoo dhan baan naguna u diraynaa maanta salaan iyo maaragtay ciid wanaagsan, iyo dad asxaabtayadii iyo caruurtayadii, reerahayagii, cid kasta oo na maqlaysa ama warkaygu gaadhayo, iyo wariyayaasha iyo tiifiyada laftigoodaba, waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Maanta munaasibadda ciid al-adxa awgeed, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada qalabka sida dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ciidamada jiida hore, ciidamada badda, guud ahaan ciidamada iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha nabad iyo caafimaad. Guud ahaan shacabka weynaha reer Soomaaliland, waxaan u rajaynayaa guul iyo nabad iyo barwaaqo, in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan. Waxaan kale oo aan aad iyo aad iyo aad halkan hambalyo aada u diran u marinayaa asxaabtayda iyo ehelkayga, waalidkay, dhammaan cid kastuu magacaygii muuqay garanaysa. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu nabadqab inuugu soo celiyo, acmaasha saalixaana uu ka ajiibo, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii hogaaminayay oo ku maqan waajibaadka xajka, iyo guud ahaan muslimiinta kale ee maanta taagan Carafa iyaguna xajayda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay ciidii Carafo nabadqabin lagu soo gaarsiiyey, nabadqabna inoogu dhameeyey. Ayaan u mahadcelinayaa halkan, waxaan salaan uga dirayaa oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, arfleyda, dableyda, xaasaskooda, oo leeyahay sanadkan sanadkiisa bashfash iyo barwaaqo, sida waajibka qaranka iyo adeegista bulshada shacabka reer Soomaaliland ay u gudanaysaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr. Alxamdulilaah, Ilaahay ciidda ciiddeediina soo gaarsiiyey baan u mahadnaqaynaa. Waxaan hamsaraan iyo hambalyo halkan uga dirayaa ummadda Soomaaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. waxaana si gaar u salaamayaa ciidanka asluubta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alfleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr. Ilaahay hawsha ay noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxbi wasalam waad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay bisha bisheeda iyo sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash.
iyo nabadgelyo waa maalin weyn oo xagga Ilaahay ku weyn waa ciidi carafo waa maalmaha ugu fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankeena ugu sheegay walfitri walayaalin cash walshafxi walwat waxaan ilaahay ka baryaynaa in ilaahay ciida ciddeeda nabadgelyo inagu gaarsiiyo ummadda reer Soomaaliland meel walba joogto ummadda islaamku meel walba joogtaban waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida ciid wanaagsan ku ciida farxad ku ciida wanaag ku ciida nabadgelyo ku ciida idinkoo jecelo qulubtiinu jeceshahay oo dadka qulubtoodu wax ku kala jireen insha allahu tacaala ayse saamixeen oo ayse saamaxaan barwaaqada ilaahayna siiya ilaahayna si ziyaadiyo lan shakartum la aziidanakum waxaanu leenahay bisha bisheeda ilaahay farxad iyo wanaag haynagu gaarsiiyo ummadda islaamka meel walba joogtaba ilaahay khayrka siiyo ilaahay khayrka haynoo soo celceliyo sanad ba sanad haynoogu soo celiyo maalmaha wanaagsan farxadda badan la ilaahay haynoo ziyaadiyo oo haynoo soo celceliyo waxaanu leenahay meel walba joogaanba ummadda islaamka ciid wanaagsan ku ciida farxad ku ciida wanaag ku ciida wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaanba gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland sanad barwaaqo ah oo nimcaysan baynu galay aad iyo aad runtii u qurux badan ilaahay inta colaadaha iyo dhibaatada iyo caafimaad darrada haysatana ha ka dulqaado xujaajta baytullaahi alxaraam ka joogana ilaahay acmaasha wanaagsan ay gudanayaan iyo waajibaadka ilaahay ha ka aqbalo waxaan inoo rajaynayaa caafimaad iyo nabadqab iyo baraare inaan sanadkan sanadkiisa ku gaadhno ummadda muslimiinta meel joogaanba caafimaad iyo cibaado san ku ciida xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv hargeysa